way fadaane wasiirkay gaashaadne ka sharafta leen hor fadhiye wasiiro way fadaane barti dagaalka in aad ay laamada xamarna hayna insha Allah lanki ku baaqada wal aragto baadu salaam ana way faday in aan hadalka hagaabay ee doogay ignagana ki jasiir shaleediye hotel jasiir lagu ku hadalaw ilaahay idin jeey wali rajeena maalmo hadareere meel rag uu noo la mid tahayay xildhibaane ama wasiiraha ayaa ku hadaleen inuu hadalkan inta badan uu ka jeedino daneeyana insha Allah wayla ray geedkii jinkabood boodo wafade ma in halulishi wal mataras geek way maleeyay inin jasiir khutba badan ka jeedin wal macna badan masuubiyas way faday inaan reedag nagada saraakiil la saaxibadeeye oo arlaadon fadhi hooday la koyo kumade way hadalay ay dooga musabar naganay horta musabarka naftiis muhiima inaynu soo musabarna tan koowaad way halas musabar way muhiim laakiin way fadaana saraakiil way fadaana wasiirka gaashaadniga sharafta leen hor fadhiye wasiiro way fadaana barti dagaalka in aad ay laamad xamarna hayna insha Allah lanki ku baaqada wal aragay doone barti dagaalka bilaaw sheeye in aad ay laamada hadii ilaahay ir lanki ii musabar ay isu baaqada doone geeka saas warsada doogna geeka ma fadaana inaanu ku hadalno arintiyadaase wala kale eedanka ma hadnagay dadka geeka sida oo saxda ah oo rasmiga ah adaw aan qeexi oo aan ka horeeyaan culimada diinka nimankum islaamna ma ah gaalana had ma awliyo ee walu na ka wareerni way walka wareeri han gaalada meelin rooba leeta han meelin roonaad ka wareerni way eeda leen ka wareeri sanyaal badan ha sheegni han meelin raho ma leh bil haqiiqa khair badan alla siya wadaaykay oo asalna isu de bilawkina qayba ku nagaday laakiin reeda ku ogaadiyay nin sheegay han wal habad an hayn oo aqleeyo hayan ma leh han wal habad an hayn oo isku ku fujii kor oo yo gordayan ma jirt war haddii la walwalba wala inuu haysan inuu halbanno isku fujina diyaar ngeenina eediyada ma sintin on wasin balan qaadana insha Allah taala mu ku gabada doogna siin horka hadoona insha Allah dagaalka walaana nin ee laami doona meel barta nagadaas wasiirkeena gaashandaga onon ma siin ku gabada doogna insha Allah michael midday ha ka gaba gabaayay ani ana era anti ki shahiidi dagaalka kala jara nimankum khawaarijte ee ku dareera gobolka hiiraan ani aan era ragi ki shahiidi nin walba iyo leey hooyo hayaan xoolo leey hoob u hayaan shacabka hoob culuma hayaan hoob iyo ganacsata hayaan iyo hoob odayaal hayaan inta kishayidi walaalna bil haqiiqa reerjinaada etiin insha Allah taala ilaahi ghafur rahim kaayna dambi dhaaf badan asiin weydiyaan.